wasiir dowladaha hoose ee wasaaradda maaliyadda ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta socdaal uu ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee Barbara waxa uu kormeer ku sameeyay xafiisyada wasaaradda maaliyadda ee magaalada Barbara sida kastamka cashuuraha bariga iyo sidoo kale hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin ay ugu horeeyso dekedda caalamiga ah ee Barbara xafiiska howlaha guud waxaan wasiir dowladuhu halkaas uu kula kulmay isla markaasina ugu xogurmay howlaha shaqadu sida ay u socoto madaxda xafiisyadaasi isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil Maxamed Cabdi Gurhan ayaa halkaasii warbixin dheer ka siiyay sida ay u wadaan howlaha dakhli soo saarka iyo ilaalinta cashuuraha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka imanaya dhinaca badda iyo barigaba waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidoo kale waxaanu maamulnaa oo inaan cashuuraha aan ku qaadnaa dhammaan waxyaabaha kala duwan ee dhoofaya oo xooluhu ay ugu muhiimsan yihiin shaqadu sanadku kolay sani miisaaniyadeedku waa dhammaad waa maalmihii ugu dambeeyay sanadka 2016 ayaynu ku jirnaa horumar weyn oo xagga shaqada ah ayaa ka muuqda xagga dakhliga iyo xagga shaqada iyo xagga procedure-ka kastamadu ay ku shaqaynayaan oo runtii sanadba sanadka ka dambeeya aynu wax weyn ku kordhinayno sidii aynu labadaba isugu wada lahayn wasiir dowladaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Yuusuf Xasan Umar Yucuboole ayaa halkaasii mahadnaq uga jeediyay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda gaar ahaan shaqaalaha ka howlgala xafiisyada magaalada waxaanu galay runtii xaalad cusub baa wadanku galay xoolihii waa tala joojiyey abaar baynu ugu habsatay wixii ina soo gelayayna hoos bay u dhaceen wixii inaga baxayayna way bateen runtii markaa waxaan u baahanahay runtii dardargelin guud oo waddanka oo dhana wasiir dowladuhu intuu joogay magaalada Barbara sidoo kalena waxa uu kulan la qaatay odayaal waxgarad iyo sidoo kale xildhibaano maareeya ku-xigeenka dekedda Barbara munaasabadan oo ahayd mid si weyn loogu soo dhaweynayay wasiir dowladaha cusub ee u dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo magacaabay ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey xildhibaan Cali Cabdidheere oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Barbara iyo sidoo kale maareeya ku-xigeenka dekedda Barbara Cabdi Cabdillaahi Xasan Mataan odayaal waxgarad iyo dadweyne kala duwan oo iyagu ka soo qayb galay munaasabadan lagu soo dhaweynayay wasiir dowladaha cusub ee wasaaradda maaliyadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa gobolka Saaxil waa gobolkaagii ku soo dhowaanaya wasiir waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo noo magacaabay wasiirkaas aanu ugu hambalyeynaynaa cusub ee maaliyadda Mr. Yuusuf Xasan Mire Yucuboole aad iyo aad baan runtii soo dhaweynaynaa Yuusuf Yucuboole insha Allahu Tacaala xukuumaddii soo magacowdayna waa u ducaynaynaa reer Saaxil waxay diyaar u yihiin markaa wasiirka inay markaasi si fiican ay ula shaqeeyaan haddii gobollada dadkiisii uu ka mid ahaa bulshadiisu ka mid ahaa loogu magacaabay Golaha Wasaaradda Maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Yuusuf Xasan Umar Yucuboole oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay socdaalkiisani uu ku marayay gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland idinkana maanta sidaasoo kale idin kala jooga aan runtii idin kula joogaa aad iyo aad baan idinku faraxsanahay inaan idin arko oo aan idinla kulmo waxa ii qorsheysan haddii idinka ilaahay ka dhigo kulamo intaa ka ballaaran oo deegaanka gobolka oo dhan inaan kula kulmo haddii ilaahay ka dhigo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud Telefishinka Qaranka Soomaaliland Barbara.